munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay isla markaasna lagu soo bandhigay hidaha iyo dhaqanka Soomaalida sidoo kale aanan ka marneyn aqoon isweydaarsi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya warbixin umurta ku saabsan waxa inoo haya wariyahayaga Kenan Abdul Qadir Hussein munaasabad lagu soo bandhigay todobaadka dhaqanka iyo aqoon isweydaarsiga Soomaalida ayaa lagu qabtay xarunta dhaqanka dalkani Kenya ee National Theatre munaasabadan ayaa waxa soo qabanqaabiyay xarunta dhaqanka iyo cilmi baarista ee Jaamac Umar Ciise barnaamijkan lagu xoojinayo dhaqanka Soomaalida ayaa soconaya sanadkii saddexaad oo ay soo qabanqaabinayso xarunta dhaqanka iyo cilmi baarista ee Jaamac bandhigan oo soconaya muddo 4 maalmood ayaa waxa ka soo qayb galay isla markaana gacan weyn ka geystay inuu qabsamo shirkadda Hormuud oo ah shirkadda isgaarsiinta dalka Soomaaliya ururada caalamiga ah iyo qaybaha kale ee bulshada rayidka ah horta asxaabti ugu horeysay ingiriisi intii ugu fal ku hadashay waxaan isku dayay aan Soomaali ku hadlo soo kama okay walba shirkadda Hormuud ee dabcan dhowr iyo shan iyo toban sano hadda ka badan jirta waxaan u shaqeysaa dabcan Soomaaliya qaybta koonfureed ilaa iyo geeskeeda kale ku xiran tahay shirkadaha kale ee ay walaalaha yihiin ee Goris iyo Maxalla Telson waa shirkad Soomaaliyeed waxa iska leh hal shakhsi ma aha laba shakhsi ma aha meel amar in isin سيدات كل أصوم على أسكنة أي فاز بشهادة ثم على يوم أنا على أيك عليا سما إنه ولاك على كل يوم مركز شركة ما شركة ديني واي ما دام ما أنت ويك على أيتها أسبوع على أيتها أسبوع صوم عليه حق وحق ولا دين إن هذا حلو تستاء ولي بنوع عمل كله تاعه أنا أنا وأنا بتاعيرنا يا مركز حكم هذا حيوان ولا لا نحن طعم في صوم هذا طعم في صوم عليه مركز دي صوم على ويك ولا من صوم هذا حق ولا دين أنا بتاعيرنا أنا أنا وكفر أحسن أنا بتاعيرنا dalinyarada ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa iyaguna ka faa'iideystay barnaamijkan iyagoona ka helay tababaro bulshada waxtar u leh sida ay noogu warameyso Firdowsa Jaamac oo ka mid ah maamulka sare ee xarunta dhaqanka iyo cilmi baarista oo Jaamac Umar Ciise in hadaan kaaga waramo bismillaahir rahmaan rahiim aad iyo aad marta markii hore waxaan u salaamayaa Karsan TV aadan u mahadsantihiin maaragta ka soo qaybgalka maanta aad ka soo qayb gasheen todobaadka dhaqanka iyo aqoon isweydaarsiga todobaadka dhaqanka iyo aqoon isweydaarsiga hadaan kaaga waro keenana waxa waaye labo baa u kala saaray mid ka hore waxa waaye dhalinyaro ayaan aad iyo aad maaragta aan u tababaraa inta aanan bilaabin dhalinyarada waxaan dhahnaa noo sheega waxa aad rabtaan soo dhalinyaradu waxay noo sheegan inay rabaan barnaamij gaar ah oo ay rabaan inay bartaan barnaamijkaas ayaan markaas aan u bilownaa hadda sanadkan waxaan u sameeyney barnaamij la yiraahdo maaragtay inay bartaan photography activism mid laga wado adoo wax masuuraya se cimiladaada iyo dadkaaga iyo ummada aad wax uga bedeli kadhaa oo aad u fahmi kadhaa masuur inaad ku bedeli kadho ummadan soo taasa lagu tababaray waxaan kale u sameeyney barnaamij la yiraahdo maaragtay dumarka iyo dhaqanka waxaan kale soo raacinay oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dhalinyarada oo ma aragtay dhagahala oo aad iyo aad aan u jecelahay oo runtii anigu hadaan run isaga shigo aan ka jecelahay kuwa dhagaha qaba sababtoo ah taasay waqtiga hore u yimaadaan isay u dadaalaan sidoo kale dhalinyaradii ka faa'iideystay barnaamijkan ayaa iyaguna ka hadlay sida ay u arkaan magacaygu waxa weeye Maxamed Cabdullaahi oo ku magac dheer ay ku siisay maanta waxa joognaa xarunta Jaamac maanta waxa joognaa xarunta Jaamac oo de waxyaabo badan bixisay oo workshop badan bixisay oo de waxyaabo la aqoon oo de maasha Allah bixisay hadaanu waxa ka bartay photography-ga iyo waxa ka bartay sida story-ga de maweelada caruurta waxaa jira sawir gacmeedyo ay dhalinyaradu gacantooda ku sawireen iyo buugaag goobta lagu soo bandhigay oo ay qoreen dhalin aad u daayara magaciga waa Saytuun Maxamed Guuleed meeshan waxa la isku keenay sawiraanta hindiya dhaqanka oo ay soo sawireen wiilal iyo gabdho yar oo Soomaaliyeed oo lagu talabaray xarunta Jaamac Cultural hadda sawirkan camal waa wiilal Soomaaliyeed oo u socdaan masaajidka oo sana Friday sawirkan camal hadda waa xayawaanka sida badan Soomaalidu u taqaano dameerka ee Somali Heritage Week maalinta dhaqanka Soomaaliya halkan aan toogna hadda waa meesh book fairka oo buugaagta dadka Soomaalida qoreen lagu soo bandhigay ee waxa kamida cunug yar oo aad uga helay oo English ku qortay oo waxa la dhahaa Bushra Saciid kuma koobnayn oo kaliya dhaqanka Soomaalida dadka Kenyaanka ayaa iyaguna dhankooda soo bandhigay hidaha iyo dhaqanka dalkani Kenya
كنان عبد القادر حسين كلسن تي في نيروبي.